halkan waa warbaahinta city waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka fahanka farsamada oo isbuuc la ah isbuuc walba hal mar idinkaga imaada xaruntiisa magaalada tani jowhar barnaamijku waa fahanka farsamada waxaan alaba ku soo qaadanaa ama aan wareysada kala duwan aan la soo yeelanaa farsamayaqaanada magaalada jowhar ku sugan fahanka farsamada barnaamijka waa alaba waxaad ka daawataan barnaamijyada noocyadiisa kala duwan ee farsamada ku aadan maanta waxaan aan wareysi aan la yeelan doonaa mid ka mid ah farsamayaqaanada magaalada jowhar ee ku soo dhawo telefishinka warbaahinta waa mahadsantahay daacad waan ku soo dhoweynayaa haddii hadda ka jeer maasha allah shaqadan waxaa dhibaata ah ku qabna ma laha waa fahanta malayna ilmahana bilka iska yiraysanay hadda wacshiida iyo mashaariya ahayd waa fahanti maasha allah ad waxa dhib aan ku qabno isleeya abuurti ma laha telefishinka warbaahinta city aan lagaa daawanaya shaqadan ay haysid waa shaqa nocee shaqadan hadda aan haayo waa shaqa makiin xaniin shiid makiin xaniin shiid sadaa gaxbada badar barshiidooba kumaalka matoorkiina way kane dhowr shaqo ayaana ka shaqaynay gaxba waa shiidnay makiinka xaniinta waa tane badarkaana ujeedaan waa makiintii badarka tumiisid hadda badarkaa ii jeeda tumoa lagu keeni kamera idin soo dhawey meeno tumoa lagu keeni haddaana ku tusayaa qaabka aa lagu tumaayo aan ku tusi doonaa ama soora laa dhiya ama cambuula laa dhiya waxaa gacanta lagu tumaayo dhan horumar casriya laga gaari makiintaasaan gacantaana aan ku samaysani farsamayaqaanka oo sameyna makiintan aniga adeer u e iyar lahaayo awuu kor aadan cadaay oo la dhahaya sameeyey farsamayaqaan aad i aad xilifu u lahe waaye makiinta gacda xataa asiga sameeyo qaab ahaan sidii oo yacni aqoondiisa u kordhiyo asiga gacantiisa ku sameeyey makiintana gacbii shiidu saay taasna badar tumaal waaye badarkaana ayaa tumaayihiin ma aha badar tumaal oo iida oo shaqsi qof oo maskaxdiis ka soo oobi waaye badar tumaal waaye wallahi kulley wax dhibaata aan ku qabna ma laha ilmankaana maareeya biilkaana baa ka maareysnuunay hal midaa dheerinu e halka mid dheerinu e waxay tahay buunshadaasi aan ka ganacsanay buunshada badarka tumaalke aan ka ganacsanay axoobo aa ku ceemashaal ku leenaa laakiin ilmaha biilkood mawaanun laakiin ijaarkaasaa iskii baxsanaa buunshada aa loorka aan gadanuunay 400 500 iyo 50 600 sidii macnii oo suuq oo yacni usii kalsi sareeyo ayaantan horta wax la shiida madaa galeedii khaale noqotay waa fahanta malaynaa koomba galeed waxay maroosaa 12,000 ay maroosay nin soor shiidanayna ma laha dadkaana briisay ku yaaceen biyihii buqdan aan wax loba isku xayiri galeedii dalkii way go'een waa fahanta malaynaa dalkii way go'een laakiin dhib ma laha saasoo in kasta oo tahay macnii waa xoobo isku madmoodeyna badar oo xoobo shiishiidna waanu umaynoyn ilmaana sidii bilka ay dhacsano waynu umayn waxaan dhibaata aan ku qabna ma laha waan fidamlina daacad adina soo dhawow walaalkeeyaa tahay kun iyaad jeer soo dhawow ku dhilay waxaa iweydisna diyaaran ahay in aan ka jawaabo tan soorta waye tan soorta weye tan waa qaxwada taas waa tii xashirta oo galeeda xashirinaysay somaalidu waxay ku xashirin jirta galeeda macnaha kal iyo mooye kal iyo mooye ku xashiri jirtay laakiin casiri horaa la gaari casiri horaa la gaari makiintaasaa lagu xashirinaa buunshadeed xataa baa kutusi karay waa taay buunshadeed xataa baa kutusi karay macnaha waxa waaye soomaali horumaray gaartay kal iyo mooyle ebelkay wax luu tumi jiray laakiin hadda makiina la keenay oo farsamayaqaana ay soo suubisteen hadda badarkaa baa kane tumuwa lagu keenay marka adi alxamdulilah mulmaalkeena baa ka dhacsanuunaan hadda goobtaa ku sugan tahay shaqadeeda waqtiga la soo gala gaarba waqtiga ala soo gala waxay ka mid tahay subaxdii 2 saac camalaa soo gelay 11 saacaan ka bixiyey halaas shaqa ayna subaxdii 2 saacaa soo gelay 11 saacaa ka deganiyey maasha allah wax dhib aa ku qabna ma laha marka hadda mashiinidan kan galeeda lagu shida kaasan qaxooda lagu shida kan soorta lagu shida soorta birta iyadoo shaqaynayso iyadoo birta shaqaynayso wax ku hagaagaya ma laha kaasan qaxooda lagu shido saddexda meel ma shaqayn kartaa waa shaqayn kartaa haddaa matoorka la kiciyo saddexda meel way awooddaa waa shaqaynaya hal mar laguwada shaqeeyo hal mar haddii laguwada shaqeeyo way awooddaa saddexduuda bay kaafisay saddexduuda ku wada shaqeynayataasnaagashaqeyn karo hal ninaaba ka shaqeyn karo saddexdoodaba hal ninaa ka shaqeyn karo hal nin oo xurfad leh oo xoobo oo dhiiggiis dhaqaaq oo leeyahay hal nin baa ka shaqeyn karaa laakiin haddii jaam aa imaado shaqada ka hadda u imaado oo intuubacd waa wareere qof kale oo baahanta oo ku caawiyo oo dhaleeta badar tumoobi istaag anaa makiinta soorta shiidas iyo gaxwada anaa isku filne calaashaad labadan oo isku filiyin kudhahay way isku dhabiyiin gaxwadaa kusoo shuwe maliinkaanaa soo istaagay gaxwada makee dhammaad geedkan goodkaa marti aa ka bixine bacdaa ku shube soortaada imaanuusa taa safray ubaahan tahay taa safray ubaahan tahay jeeda jiira dheeray ku jirtaa
badar baa shiidaysa hada badar aad tumay shiidan dibaa hada waxa tumaysa badar miya badar aad tumay haa badar baa badar ka ka daawid baraka baraka daawid aad shuwaye waa tanay u jeeda badarka hada aad tumay isbaal ma isku fiiri kan hada tumay ka hada aad tumay waa kanay kan aad tumay na waa kanay laakiin taana tumti moyo moyo mulo baahno waa fanta amleena waa kana badar ka hada tumay kan aad tumay doon na waa kanay qaabka lu haadinaa qisaa dadka inuu oo wax qaataan madciisa xaari ina qaataan maadiyano laakiin anaka farsama kala asameysani oo yaani oo ku heesano badarka ay daawadayaasha bal ku turaan bixi qaabkaanan u haado doona badarkan ay soo fiirinaysin inta aanu shuwa mujidaa inta aad ku shubti bakan inta aad ku shubti saana leela mujidaa buunshida hooska sii bixiso mujidaa waxaan buun shubaaye badarka aad ka haadino waxaan buun shubaaye badarka aad ka haadino mujidaa qaabkaanan u haado sidii eriyo camal sidii lo'do camal laakiin geelka ma yeelay laakiin eriyo camal lo'do camal waa la sii karay way gadan tahay wax meesha ay ku dugnaa oo buunshada ee yaani loorkii baa la gaday sidii ku maado mar 400 ku imaanay mar 300 kontinuu ku imaanay mar 600 ku imaanay sidii oo wadanka oo usburba khalis u yartay aadna waxeedu ku qaali tiishka haa loorka macna loorka qasan waa digsan ma sha Allah waxa ka raaba ka shaqadan way arignimadaada ma khaas sano shaqadan qabtay saabi walaay ma sha Allah shaqadan anoo yaraa soo dhaxgalay hadii oo waa 18 sano amal oo ku dhax jiray maan mooladkeena waa karacsan way waxa dib aan ku qabana ma laha in si basara ro makiyalka in si basara rawaay ma sha Allah daalkaan leway in si kordhiska rawaay makiyalka in si kordhiska rawaay ma sha Allah maamulkaada way ku filantay shan sano shaqadan haysa tobe sidax sano shaqadan ku dhax jiray shan sano tobe sidax sano in sidax sano anoo yaraan soo galay marka shaqadan soo galay bir ma lahayn shaqalaan ahay saddex kun ayuu ku shaqeynayaa saddex kun bis ayuu ku shaqeynayaa oo shil Soomaaliya ayuu ku shaqeynayaa makiin tan hadana ana shakhsi ah uu leeyahay alaasna waxa ku soo gaari kartinimideeya iyo hamiyeeya hamiya lahay ilaahay waa ii rumay ma sha Allah hada waxaan u jeedid shaqadan alxamdulillaah ana leh aneen ii madax balantay qolkan kaliya ee jaarka iyo maana intaan kale ana leh alxamdulillaah waxaan jirtaa dad asoo tababarta micnaha oo tababar asii sabayda ma sha way jiraan dhowr qof asoo tababar laakiin way ii kala tayeen makiinyaalkan kala waxay dhan macallin aan way shaqaysanaynay ee nafasac sidii markaan aan waa fasaxay qof bilaanta go malu tiksada moqtaa waa fasaxay waa aan ay qabala balaayin ka qaraabtaanay way ideen hornamasi laakiin ilmi heeyo caasima marmar qarqad way imadan way ka warhayaan way ah way warhayaan alxamdulillaah wax dib aan qabana malaa waxa ka yar mid qana shaqada hadda ay sid wax inta haysid inta ku jirtid wax aqalad ama ma arta dib kaaga yimid ma jirtaa ma calaashaan dad inta ama soor u shiiday ama qaxwo oo dib ku soo celiyo macna oo aqal dib ma jiraa way jiraan taas horta in waxa arkay in maka shaqada badantay gacbiyaalka isku qaldi qof waxaana moogtid qaxab qaar waxa arkay oo qof oo leheen oo qofka kala siinays dhowr walaac waa magna dhowr qax waa magna hata qof bil aadka in qalbiis waa xansho hadii wax lagu kaysto oo wixii aad na kala siisid waa magay calaasha naagta meelays waa dhume na kala siisay ku leedahay wixii iimay ku leedahay dhowr marna waa aragnay in wax aamanyo laakiin waxa aan gabareeg u qabano waa magna ma sha Allah waa magna ugu dambeen daawayaasha ku daawanaya maxaa u soo jeedinaysaa walaay waxa uu soo jeedinayaa in wax tar keenay in oo yaani oo dadka aad fiirsadaan maleeyno yaa ma ka taacdo aan soo dhawayaa dhalinyarad waxa jirta wadanka waxay leeyeen shaqo ma lahan way tahriibayaan badde galayaan ma had ka dhalinyar ahaan adiga aad ku booreysa ma sha Allah horta ninka oo bil aadiga waxa la rabaa ninka raga in isal mowqif oo isleeyahay ana mowqifkii waa asaay waxbarashan soo wax bilaabaan waa faanta aan maleeyna alxamdulillaah dadkaasna badda ka shaqo way taalay laakiin uu kale qaab ahaantood iyo xifrad nimidood leh
يعني اسكي بعو إيمانه هاي عن جر إسينا مسعنو سواء إن أود هذا بعستاي وتكسي يلا تاي وما دام أني أوه ها أخنت تاي ما كسوه لهم بيقوه هذا جاي لكن هذه ده هاي على طول بربيدا يا يسو طوران كسوه وأم جاري كرت هيرنا مجاري كرت دنت يعقو قص بينا بلش كنا اسكي يعني مش كفانك فرصة ماذا وربع أنت سيتي هل كان يقصوا أفميرنا برامش كا الله أبوه حد كده يستاني إذا عدى أما وربع أنت سيتي برامش كان متكسيجه وحيدنا يعني سيدا أيوة نبتقريه.